marka hore bariidada baydhkii xaq ahaa ayaan la isla baalmarin bulshayahay barinaya ma bariideen ma iska balal aydeen asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu nabadgelyada ee biyo naxariisiisu midda gaarka ayaa ta guudintii intuba guudkiina ha ahaadeen ama haydin ahaadeen soo dhawaada anigu waxaan iga rayaasiin xaaji dhankaga bixi waxa fadhiya saaxiibkii cabdishukri maxamed jaamac dhanka kalena waxaa iga fadhiya hodan cabdilaahi xidigta sanadada dambe dee ku daraa idinka ku daraya inta dambe soo dhawaada saaxiibayaal halkaa naga daawanaysaana waa warbaahinta caweyska bulshada ku soo dhawaada ayaan idin leenahay aad baad mahadsanta saaxiibayaal mar kale soo dhawaada cabdishukri waa mahadsanta ingare caweysku waa iyadu dee waa la yaqaanayo waa channel weyn weeye oo waliba waxaad ka helaysaan barnaamijyaa kale gidgidisan caweysku hadda ayuu si fiican ugu soo jeestay bulshadiisa inuu ka haqabtiro wax walba ay iga barteen la caweeyo la harsado dee la caweeyo la harsado lana seexdaa niraan la casriyeeyo la casriyeeyo marka middaan waxay tahay barnaamijyada aad ka daawan doontaa toddobaadyada soo socda waa gabayada suugaanto dhan de waliba suugaanto dhan oo isku duuban baa niraane gabaygu hogaaminaya isagu hogaankii weeye inta kalena igarihii hadeer barnaamijka noo furay aan dib ugu celiyo saaxiibayaal soo dhawaada mar kale warbaahintani warbaahinta soomaaliyed bay kamid tahay youtubeyada soomaaliyeed buu kamid yahay kuwa ugu af dheer buubriye ahaa laakiin xoogaa shaqadii baa xoogaa yar joogsatay laakiin inuu hadeer dardar geliyo ama soo karaar qaato ayuu haddii bidmi warbaahinta soo karaar qaato baan idiin sheegaynaa idinkuna ku soo dhawaada intiini horey ugu xidhnayd dee way ku xidhnayd inta dambe ku cusubna waxaan leenahay saaxiib soo dhawaada ama saaxiibayaal barnaamijyada aad ka daawan doontaan suugaanta oo sidaa saaxiib kay sheegay gabaygu ugu horeeyo iyo suugaanto idil hadday dhaanta tahay iyo hadday hees kale tahay iyo hadday gabyada tahay iyo hadday jiifsada tahay iyo hadday dee moogtahay tahay tahay barnaamijyada aad ka daawanaysaan ee kale waxaa ka mid a barnaamijyo moogtahay wacyigelina sheekooyin wacyigelina jira oo aad ka daawan doontaan dee idima wada sheegaye markaa idinku soo gashaan saaxiib la noqotaan baad arkaysaan hodan soo dhawo waan dhowahay waa maadsan tahay adiga iyo inta na daawanaysaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu calaykum assalaam waraxmatullahdhowaada halkaan iyo caweyska caweyska bulshada kusoo dhawaada channelkaa naga daawanaysaan waa caweyska bulshada wayahay barnaamijyo taxana ayuu yeelan doonaa lagu marti qaadi doona jilaaga iyo fanaanka iyo qof kastaba oo bulshada ka dhex muuqda ayadana toddobaadyada soo socda jaa waxaba bilaabayba shalay abwaan igara bilaabay oo kasoo muuqday waad aragteen baa umalaynayaa midda kale aan kula sii dardaarmaya waxay tahay waa in badanaaba soomaalidu ay iska tiraahdaba inta channelkan oo kale leh waa subscribe-ka iyo like-ta yaa lala dhaafiyana lala xariir marin siina sheergaray asxaabtiina kale kusii taageray waana ku mahadsantihiin qaabka quruxda badan oo barnaamijka ola socotaan ama uga daawataanba caweyska bulshada waxaan idin leenahay soo dhawaada mar kale hodan soo dhawaada waan idhaa sibaad iyo hodan isku fiirinaysaan iga iyada aad i fiirinaysaa ya mwa ga fiirinaysa mwa xagga hore aan fiirinayaabe hodan hodan xagga hore maxaad ka fiirinaysaa naga jeeso dadkaan rabaa inay moogtay dadkaan eegaya anigu dadku beeye kuwaa dee taasaan weliba eegaya tamaraad alla qurux badana taas maasha ilaahay ku daayo maryaha aad iska daa kusoo baxaysa waxaan isleenahay marka gabadhaas way dheeraan jirta mar dhowna kala sowaayadaha iyaga laftigooda qaybo kamid a waa lasoo gelin doonaa la socda ayaan leenahay anagu dee waad na taqaanaano meeshi ayada ahayd baa nagu barateen likta sharta iyo subscribe-ka inta waa nala dhaafinina soo dhawaada saaxiibayaal soo dhawaada intaas unbaan meesha usoo fadhiisanay inaan ogeysiino uu dardar la gelinayo ogeysiisun wargelin caweyska bulshada bulshada hadeer aad naga daawanaysaa ballanteenu mahadsanidin aad baad mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu